kulanti hagaagsan halkan waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ciidamada beesha saacad oo guud ahaan joojiyay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Gaalkacyo fariin adagna u diray madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor iyo Fahad Yaasiin dowladda Soomaaliya oo si toos ah u taageertay dowladda Ukraine kana hortimid dagaalka Raashiya ay ku qaatay dalkaasi xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo ciidamadii ugu badnaa milishiyada oo gudaha loo soo geliyay magaalada iyo taliyaha ciidamada BSF oo hanjabaad u diray Saciid Cabdullaahi Dani filla Soomaaliya oo shirqool u dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guutalaagu Xuseen. Haddaba shirqoolkaasi waa maxay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Raashiya oo qiratay in qasaarihii ugu xooganaa uu ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Waxaan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, ha moogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto asxaabta ku xiran mahadsanid. Aynu ka horeyna boqolaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan qaybta gobolka Mudugga oo abaabulan hab beleed ayaa hor istaagay sii socoshada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada oo lix kursi oo ka mid ahaa la qaban lahaa shanta bishani, isla markaasna ay ahayd in la shaaciyo ergada iyo soo xulista labada bisha, ayay ciidamadu si toos ah u joojiyeen iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin in Gaalkacyo lagu boobo kuraasta ay leeyihiin shacabka gobolka Mudugga. Saraakiisha ciidanka waxay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabo walba oo ay ku baaji karaan ay uga hortagi karaan in dadka gobolka Mudug la boobo, isla markaasna doorashooyinka la carqaladeeyo. Qaar ka mid ah saraakiisha warbaahinta la hadla ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor inuu degdeg u yimaado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si uu u xaliyo cabashada ka taagan doorashooyinka. Ciidamadu waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in shacabka gobolka Mudug la isku diro in kuraastooda la boobo, iyo in kursiga indha qarsho la boobo oo ay sheegeen inuu yahay geesi qaranka Soomaaliyeed wax badan u soo halgamay. Saraakiisha ciidamada daraawiishta difaaca gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan tallaabo walba oo ay ku jooji doonaan cid walba isku dayda inay boobto, isla markaasna ku xadgudubto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiishu waxay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in ay sameeyaan shakhsiyaad gaar ah boob, waxayna sheegeen inay u hor istaagi doonaan doorashada Gaalkacyo sidii badbaado qaran ay u hor istaagtay muddo kororsigii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay horey ugu dhaqaaqeen. Saraakiishu waxay sheegeen inay la bixi doonaan dulmidiid, ayna ka hortagi doonaan wax walba oo nabadgelyada gobolka waxyeeleynaya layskana horkeenayo bulshada. Arintan ayaa caqabad weyn ku ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor. Inta badan kuraasta magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in la qorsheeyay in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale qorqor shakhsiyaad gaar ah ay u xiraan, taas oo dad badan ay ka caroodeen ayna sheegeen inaysan aqbali doonin in kuraastooda lagu boobo magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa wata hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ku sugan yihiin goobaha muhiimka ah ee magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha ciidamadan ay sitaan ayaa waxaa ka mid ah qoryaha waaweyn, baabuurta culculus, iyo sidoo kalete inay yihiin ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudugga. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo qaarkood Dunida TV la hadla waxay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho Gaalkacyo ka dhacda oo aan si cadaalada ku dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero xooggan u muujisay waddanka Ukraine, waxayna cambaareysay Raashiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 waddan oo ka tirsan dunida oo u codeeyay qaraar lagu cambaareynayo duulaanka Raashiya ay ku qaaday dalka Ukraine. Codbixinta ayaa maanta waxa ay ka dhacday kulan qaas oo yeesheen golaha guud ee qaramada midoobay.
wadamada kale ee qaraarkaasi taageeray waxaa ka mid ah Mareykanka, dalalka ku boobay ururka midowga Yurub, iyo kuwa kale oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Qaraarkan waxaa ka soo horjeestay shan wadan oo diiday inay cambaareeyaan Ruushka, kuwaas oo kala ah Eritrea, Syria, Waqooyiga Kuuriya, Belarus, waxaana sidoo kale ka aamusay 35 wadan. Qaraarkan ayaa ku baaqayeen dowladda Raashiya ay joojiso gulufka military ee dalka Ukraine ka wado, isla markaasna ay ciidamadeeda kala baxdo dalkaasi, sida ay tabisay wakaaladda wararka Associated Press. Dowladda Raashiya ayaa jimcihii cood qayaxan ee fiitooga saartay qaraar la mid ah midkan oo ay uga soo horjeesa lahaayeen golaha ammaanka qaramada midoobay. Dagaalkan oo socda muddo 7 toddobaad, weli Raashku ma gaarin hadafkoodii ugu weynaa ee ahayd inay afgembiyaan dowladda Ukraine, bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Raashiya. Waxay ku sheegtay inay weli ku sii siqayso magaalooyinka muhiimka ee waddankaasi Ukraine. Dagaal ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhammaan maleeshiyaadyadii ku sugnaa deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la soo geliyay magaalada, waxaana la sheegay inay si adag uga hor yimaadeen in la boobo kuraas xildhibaano oo ay ku lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maleeshiyaadka gudaha u soo galay magaalada Boosaaso waxaa intooda badan ka carudeen boob la sheegay in lagu hayo kursiga uu ku fadhiyay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Ciidamadan maleeshiyaadka ayaa la sheegay sidoo kale inay xirteen qaar ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso. Meelaha ay sida gaarka ciidamadani u joogaan waxaa ka mid ah wadada isku xirta Boosaaso iyo Garweecel Daahir, halkaasoo lagu arkay boqolaal maleeshiyaad ah oo diiday in gawaaridu ay iskaga safarto Boosaaso iyo sidoo kale Garweecel. Gudaha magaalada xiisad ayaa laga soo wariyay, waxaana la sheegay in dhufeysyo kala duwan ay magaalada ka dhex qoteen ciidamada Puntland oo aad u qalabaysan. Puntland waxay doonaysaa inay ka hortagto maleeshiyaadyada doonaya inay qalqal geliyaan doorashada, oo ay ka hortagaan in doorashada halkaasi ka dhacayso ay noqdo mid Siciid Cabdullaahi Dani uu boobo. Kooxda Filla Soomaaliya ayaa la sheegay in waqti badan ay gelinayso sidii meesha looga saari lahaa damaca madaxweynaha Puntland ee ku saabsan inuu boobo inta badan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada BSF Maxamuud Diyaano ayaa sheegay in uu uga digayo dowlad goboleedka Puntland in mar kale dagaal ka dhacaan magaalada Boosaaso. War qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay in haddii Boosaaso ay ka dhacaan dagaalo ay mar kale waxyeelayn doonto nolosha bulshada, isagoo ku baaqay inaan la barakicin dadka. Wuxuu sidoo kale sheegay in meelo kaabiga ku hayo aan ka fogeyn saldhigga ciidamada BSF ay dhufeysyo ka qoteen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, taas oo ku tilmaamay daadaasi dagaal. Waxa ugu baaqay Puntland in ciidamadeeda ay dib uga saarto goobaha ay keentay, isla markaasna nabadgelyada la dhowro. Waxaa muuqata in xaalka Boosaaso faraha ka sii baxayo, isla markaasna ay muuqato in la doonayo in magaalada Boosaaso ay ka dhacaan iska horimaadyo. Beeraha Puntland ayaa la sheegay qaarkood inay si weyn uga caroodeen sida ba'an ee uu Dani u boobay kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasa oo intooda badan uu qorsheeyay inay kusoo baxaan shaqsiyaad asaga si gaara u taageersan. Cali Guudlaagu Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa dul yaalla imtixaan adag oo sumcaddiisa uu ku weyn karo ama uu ku badbaadi karo. Cali Guudlaagu Xuseen waxa wajahaya cadaadis iskaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuusan liiska musharixiinta xildhibaanada ku soo darin xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Kursiga hoob 135 oo ay ku fadhiisay Aamino ayaa la sheegay inuu ahaa kursiga cadaaladda, taas oo ay dad badan si weyn u qosadeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan kursigaasi wax faragelin uusan ku samayn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa Cali Guudlaawe ugu baaqay inuu kala doorto sumcad xumo ama inuu doorto inuu sumcaddiisa iyo wanaagiisa u badbaadiyo. Waxay ku ammaaneen habka uu ku wajahay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan aqalka sare iyo xibnihii hore loo doortay, balse waxay sheegeen haddii iminka aamina la bartilmaameysado ay taasi meesha ka saarayso sumcaddiisa. Waxay yiraahdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inuu kala doortaa laba arrin: midiis inuu yeelo damaca Filla Soomaaliya,
oo uu ka tago sumcaddiisa kadibna uu liiska xildhibaanada ka reebo aamine cabdi maxamed way ugu yeereen xildhibaanadii cadaaladda in uu diido tallaabadaas uuna ogolaado in aamine mar kaleeta ay soo qaadato kursiga ay ku fadhiiso taas oo ay ugu qareentay shacabka soomaaliyeed gaar ahaana kiiska ikraan taaliil oo ay waqti badan gelisay fahad yaasiin ayaa la sheegay inuu doonayo in xildhibaanada golaha shacabka aysan mar kale ka mid noqon aamine cabdi maxamed oo uu arko inay laf dhuun gasho ku tahay ayna raadinayso cadaaladda gabadha ee dad u ahayd ee karantaliil ugu dambeyntiina dowladda dalka raashiya ayaa waxa ay sheegtay in jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday waddanka ukraine markii ugu horreysay waxay qiratay dowladda raashiya in jab xooggan ay kala kulantay dagaalka ay ku qaaday gudaha dalka ukraine raashiya oo dagaalka uu ku sii dheeraaday waxay muujisay walaac xooggan oo ku saabsan khasaaraha uu sii kordhaya iyadoo dagaalka weli aan fari ka qodnayn bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka raashiya ayaa lagu sheegay in ciidamada dalka raashiya looga dilay 498 askari balse taasi waxaa la sheegay in ay tahay been abuur oo ay ka badan tahay halka wasaaraddu sidoo kaletana ay sheegtay in 1,597 kaleeto ka tirsan ciidamada raashiya ay dhaawacmeen gubjoogayaal ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid been guura balse dadka uga baxay ama ciidamada ku geeriyooda dagaalkaasi raashiya ay kor dhaafayaan 1,000 askari halka tirada dhaawacyadana ay aad u badan yihiin dagaalada oo lagu hoobtay dowladda raashiya weli ma sheegin guulo wax ku ool ah oo ay uga samrayso khasaaraha xooggan ee ka soo gaaray dagaalka ay ku qaaday ukraine warkaad ka daawanayseen dunida tv waygeynta sidaas iyo nabadgelyo.